kasta ay ku qaadataba uu sameeyo wuxuu u tagay saaxir si loogu soo xirageliyo. Laakiin saaxir kasta uu u tagay ilaa midkii ugu weynaa magaalada markaas ay gabadhan ku nooleed way soo qaban waayeen oo waxay ku dhaheen gabadhan ma aha mid la sixri karo. Maxay samaysay? Maxay tahay sababta gabadhan loo sixri waayey? Waa qisada maanta miiska noo saaran. Ila daawa qisadan, waxayna kuu noqon doontaa faa'iido insha allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow jannalkiiga ayaan goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana like iyo share iyo commenti. Waa mahadsan tihiin dhammaan walaalaha ku xiran jannalkayga meel kasta aad ku sugan tihiin. Waxaan ilaahay subxaana watacaala idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay jannalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Jannalku waa jannalkiina. Sidoo kale walaalahay aan jeclahay waxaan idin codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kalena aad ii reebtid commenti dhiirigelin ah. Waana ku mahadsanta, waana kaaga mahadcelinayaa. Ilaahayna kuu barakeeyo gacmahaaga, indhahaaga quruxda badan iyo waqtigaaga qiimaha leh aad ii gelisay. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar ahluddiin aheyd oo si kasta oo laisugu dayay in la sixro haba jaraatay uu sixirkii qaba waayey. Maxay taloo marka gabadhaan samaysay? Gabadhan horta waxay ahayd gabar markaasi soo koreysa ama da ahaan ku jirta xilligii ay guursan lahayd. Da ahaan waxay ahayd 19 sano. Gabadhani waxay ahayd gabar diin iyo akhlaaq u saaxiiba. Sidoo kale waxay ahayd gabar aad salaada u badsato, ilaahay anagoo dhanna saasa naga dhigo. Soo taas waxaa usii dheereed cibaadada ilaahay. Kadib waxaa usii dheeraa in gabadha qisadan ay ahayd gabar yacni xoolo ilaahay siiyey oo waalidkeeda uga dhinteen xoolo fara badan. Sidoo kalena waxay ahayd gabar ardayadaha wax barato. Marka waxaa dhacday gabadhan iyadoo nolosheedu sayday rabtay iyada ugu socoto in wiil oo markaasi ay cajabi gelisay inuu soo doontay ergana usoo dirsaday. Markuu ergada usoo dirsaday, gabadhii waxay su-aashay ninka qaab nuuce ah waaye. Ilaan markuu ninku soo doonto waa iska su-aaleysaa, weydiineysaa ninka irabo qaab kuu yahay, waa sida gabar walba ay samayso. Marka waxaa lagu dhahay ninkani waa nin mansab ahaan yacni mansab weyn kasoo jeeda, mansab qabiilaa ladhahaa soomaa kasoo jeeda. Adi waxaa u taqaaneedna commentiga igu soo qor. Sidoo kale waxaa la dhahay ninkani waa nin maadi ahaan u dhisan oo diiniyan aanan dhisnayn laakiin maadi u dhisan. Soo gabadhii marka waxay dhahday ani ninkan doonayo ninkaas maahan, marka iga raali noqda. Waa ku mahadsantihin sida quruxda badan ay isoo doonateen, waana idinka raali gelinayaana isoo doonateen. Laakiin aniga ma aha ninka hamigayga ah, nin xoolo maahan oo yacni xoolo aan ku raacay maahan, nin masab aan ku raacay maahan, nin jannada yacni xagga jannada ii wadaayo waayo ninka aan rabo maasha allah tabaarakallah. Sidii raggii halkaasay ku qulquleen isaga tageen. Bacdeen marka ninkii waxaa la yidhi gabadhii way ku diiday. Gabadhii waxay tiri nin jannada ii kaxaynaay dhankeeda aan rabo maahane xoolan inaan ku dooranaay ma rabo. Ninkii marka hadalkii wuu carigeliyey, muruguu kuu la noqday. Sii gabadha isii diidi kartaa anigoo qabiil hebel ah, anigoo mansab hebel kasoo jeeda, wuxuu mansab taraa anigoo yacni ninka saas magaalada looga yaqaana ah. Adigu is cajabiyey. Marka wuxuu isyiri qaab allaale qaabkaa gabadhan ku guursan kartid oo ku soo xirogasho kartid oo ay xaaskaaga ku noqon karto samee. Bacdeen marka wuxuu u tagay saaxir. Markuu saaxirkii u tagay wuxuu u sheegay suu wax u rabo, waxaa jirta gabadhaas waa ka helay, way cajabisay, waan dalbado ergaan u dirsaday sidii gabar walba loo doonan jiraan u doontay. Laakiin wuxuu dhahay nasiib darro way isoo diiday, marka waxaan rabaa inaad ii sixirtid. Saaxirka markuu wuxuu ku yiri qaabka nooca wax u rabtid mablaq badanaa ku baxay, lacag badanaa ku baxayso, marka inaad intaasoo lacag la imaatid waa okay, diyaar waayuu dhahay. Lacagtii uu soo diyaarsaday, saaxirkii marka wuxuu bilaabay inuu gabadhii yacni wixii balaayada uu samayn lahaa uu sameeyo. Marka wuxuu yiri birita ii imaa wuu balamiyey, okay uu dhahay. Marka ninkan aaduu u farxay, wuxuu isdhaalaylehe gabadhii ku diida iyadoo kuu gurguuranaysay kuu imaanay, waa sida ay dadka waxaas aaminsanay aaminsan yihiin. Bacdeen marka waxaa dhacday maalin labaadkii xilligii balanta iheedu u tegay, haye maxaa war ii haysaa masoo qabatay isagoo islaalay lehe
فرصد وقو إماتي لكن الحمد لله نصيب درة تنبدهين يا الحمد لله وحال قد هاي جبرنا مصو قبان كرو ما أهان جبر سحر كو قبان آيو وحكست أن سمي إيسي كست أن سو ديب هبيراتي وسحر واي بعدين مركو وحي قلت المامين نين أساقا يعني كسي وينا سحر نماذا كسي وينا وحيدا نين كاسا هل كاس جرو سو نين كاسا نقو قلت لنا يا إنا أتكتب أوكي وايو ده وكسو تغي أسو مروكسن لكن اسكو قانعنا يا إن ساحر كلاباد وحل بها بين دونو مركو نين كلاباد أتغي سيديو أشاكتاي isla ninkii wuxuu dhahay dhaqaale badan aan ka raba ay waxa ay garabta wuxuu dhawaa dhiibaya laakiin muhiimadu waxa waaye ina gabadhan ii soo qabatid oo aad soo xiragelisid okay marka saaxirku wuxuu dhahay waayahay waxyaabihii sheydaamadii wuxuu sameeynaayo fiiriyay sidoo kale wuxuu yiri bukra ii imaamo mibrito markaas oo ninkan isagu wuxuu soo qanciyay la ilaahay midkii labaad waayo oo ninkii weynaa ah insha Allah uu ku sixir doonaa maanin kala baad laakiin markuu imaado wuxuu ku dhahay wax haba yaraatay gabadhan aan ka qabo karo male si kasto aan sixirku isugu dayay iyo si kasto aan u soo kaciyo ku ugu weynaa ciyaad billaah min shaytaan rajim ilaa wadan ka magan galno ciyaad billaah fal ciyaad billaah ma bal sixir karu dhaa gabadhan waa qof yaani wuxuu dhahay waa intaan wax sixir ah qof la mid ah maba arkin ba laakiin waxaan ku sheegayo dhaa kuugula talina ninkii anagaba sixirka nasoo baray oo ah saaxirka weyn oo magaalada laga yaqaan oo macruufka aan ku tilmaama marka waa inaa asaga u tagtid asagaa ku soo sixiraaye okay u dhahay haddana maalin kale oo saddexaad waa markii saddexaad wuxuu u tagay midkii kale oo saaxirka ahaa oo ugu weynaayo labadaanba soo tababaray laakiin ilaahay subxaanahu wa ta'aala kasii weyn markaas uu sheegtay baahidiisii gabadha asaan rabaa waan doontay irga u dirsaday laakiin way isoo diiday markaa waxaan rabaa inaa ii soo qabatid ii soo xirigelisid si aan u guursado ninkii markaa wuxuu dhahay okay wax walba oo qudradeedu waa suubina laakiin dhaqaale badan ay rabtaa dhaqaalihii ku horay ka soo cunay ka badan uu sheegay dhimma lahu dhaa wixii dhaqaale ninkan lacag uu iska haystay wixii dhaqaale ah oo gabadha ay ugu soo xirigeli karto waa dhiibaa waa diyaar laakiin muhiimad wax waaye inaad samaysid ninkii markaa wuxuu yiri okay sug wax yar inaan soo qaban karaan isku dayay wuxuu fiiri biri ii imaa uu dhahay inaan soo qabtaan rajaynaayay biridii markii la gaaray xilligii ballantay ahayd ba soo isdhahaayo kii ugu weynaayaa tagtay balse ilaahay ayaa kasii weyne khalaas waaye markaan waa lagu soo qabanaa soo isleh wuxuu ku dhahay ninkii gabadhan ha isku daalinin inaad marnaba sixirtid ha isku daalinin inaad saaxir kale u tagtid ha isku daalinin inay mar kale maskaxdaadu kusoo dhacdo inaad sixirtid markaasuu dhahay waay maadinkan wax garanaynin sabab yacni see ku dhacday midaa u tegay mid kale u iisoo diray midaa u tegay mid kale u iisoo diray maxaad yidaaya macnaha inaa gabadhan yacni sixirka uu qabo waa idinku soo dad ma sixiri jirin markaasaa waxaa lagu dhahay nacam anaga dad waa sixiri jirnay laakiin gabadhan sixirku ma soo qabanaayo bacdeen marka wuxuu ku dhahay waa saaxirkii ah wuxuu ku dhahay haddaad rabtid gabadhan inaad ogaatid si aadan mar kale isugu sii daalina gabadhan waxay akhrisataa suuratul baqara soo si kastoo aad isugu daydid inaad yacni aad sixirtidna ma sixri kartid ninkii sidii ayuu meesha uga soo tegay saa hore idin kugu sheegana gabadhan waxay ahayd gabar akhlaaq iyo diin u saaxiib ah gabar cibaadada ilaahay yacni siduu ilaahay raalli uga yahay u samayso annagoo dhan aniga iyo adiga idaawanaayo ilaahay ha naga dhigo ilaahay subxaanahu watacaala na kuwii asturan oo diintoodii dhaqankoodii ku asturan ilaahay naga dhigo bacdeen marka ninkii uu soo noqday saaxirkii uu kasoo noqday wuxuu arkay alla ilaahay in haba yaraatay gabadhan aan la soo qaba karin soo marka wuxuu aaminay awoodda ilaahay uu leeyahay wuxuu yacni isdhahay adiga saaxiraha wax ku raadis uu ku awoodi waayey ilaahayna gabadhan bal arag su xafitay uu ilaashaday ugu dambeyntiina wuxuu bilaabay inuu toobad keeno oo uu wixii uu sameeyey uu ka toobad keeno halkaasaana qisadii ay yacni muhiimadeedii ku dhammaatay gabadhina halkii ku waayay laakiin nasiib darada waxay ahayd in gabadhan sabab ay ugu noqotay inuu iska toobad keeno dembigan uu galay maadaama sixirkeedii yacni sixirka uu ku sameynayo soo qaban waayay qisada marka waxaan rabaa inaan waxay ra'yigayga ka dhaho taasoo ah ficlan way jiraan dad yacni ku dhaqmo
wax haday waayaan ama ay u suurto gali weyso in ay yacni ku raadiyaan qaab qaldan oo inay wax sixiraan si markaasi ay yacni qofkaasi kusoo xirogeliyaan. taasna waxa waaye wax aanan wanaagsanayn. waxay ilaahay kuu qoray oo adduunyada inaad ka qaadatid ay qoran tahay xaqiiqa waa helaysaa. sheekayna markii idiin sheegayaa intaanu qisada idiin dhammaynin, hadda ka horaa waxaa dhacday bushineed gabdhuhu ila garanayana umalaynaa bushineed taa silsilad tan hadda maaha dahab laakiin isagoo markaasi dahab xili a magaalada muqdisho joogay a waxaa dhacday waxaan saaray musqusha meesha oo weji dhaqa qeyb marka waxay laheed oo muraayada oo wax la gagashta leh baxdiin marka markaan saaray waan waayey gabdhaana ila deganaa si kasta a u raadiyay waa waayey kursigan usoo qaatay waa koro waa ka quustay gabadhaa marka u sheegay oo darisa aheen markaasi waxay ugu dhahday gabdhaha kula degan inay qaateen laga yaabaayo inta kaadashir samaysid kaadashir qofka in kaadida lagu dhejiyo samey way kuusoo noqonee yacni kaadidaa ku dhageysa waa la ogaanaa qofkii qaatee markaasaa waxaan ku dhahaa baay waxaase igu dhiirigelin subxaanallah waxaan dhaa ilaahay i siiyey lacag yaray joogtaa ma fara badna ilaahay isiiyey ee igu irsaaqay inaan bushineedkan gacanta ku xirtoon he qaato maan qalqi uu asaga abuuray maan u ciqaabaa ilaahay isiiyaa isiinaayo saasaan gabadhii u sheegay waxaan dhaa waxaasna wax wanaagsan maa gabadha diris ila ahna bushineed yaan yow ah yacni ma ugu xiraayay kaadida alcumuum markii dambe waxaa dhacday subxaanallah bal arag ilaahay waxaa dhanka ilaahay aa ka raadisa si u qeyr badan yihiin wallaahi qisadaas waa xaqiiqo aana igu dhacday waxaa dhacday marka nin oo qof iska maskiina laakiin oo dadka weydiisto sadaqo balse aan ahayn qof albaab walba garaaco dad mucayana markaas xaafadda ka garaaco qaabka uu markaas wax ku warsanaayo qaab sharaf le ay tahay albaabka ii soo garaacay markaasaa waxbaan ku sadaqaystay waxbuu i weydiistay waan ku sadaqaystay ilaahay iqalqaan ku dhaartee yacni meeshii aan 10 jeer in ka badan kasoo fiiriyey silsiladii ama bushineedkii saan usii socday waxaan tegay meeshii isla iyadii meesha iyadoo saaran waxaan dhaa ilaahayow adiga wax kaa weyn oo kaa awood badan wallaahi inaysan jirin bal aragaan dhaa gabadhu waxay igu qancisay iyo ilaahay sadaqadii aan baxsay suu ilaahay iigu fududeeyey marka wax kasta waxaan rajaynayaa inaad dhanka wanaagga a ka fiirisiin dharka qeerka ilaahay wax ka weynna ma jiro hadduu uu yacni kugu dhaco wax aad furfuri weysidna weligaa saaxiraha u tegin gabdhaha nimankooda sixrada oo hadduu naan kale la guursado iyo hadduu uu yacni haa badanaa waxaa loo sixiraa naa kale inuu guursado haddaadan ku qanacsanayn walaashay muslimadda ee ku dhibayso inuu ninkale naa kale kula guursado oo aadan awooddeeda lahayn waa kaaga digayaa inaad nin sixirto sababtoo ilaahay aad caragelinaysaa salaadaadana lagaama ansaxaayo 4 beri 4 inay tahay 40 yoom inay tahay jeclahay ama rajaynaa haddaan qaldana commentiga iigu soo sheeg marka waxa sixirkaana ma wanaagsana inaad qof muslim oo walaalkaa oo adiga kulamidoo ilaahay u abuurtan inaad sixirta ma fiicno adduunyada haddaa ku fakatin ogow yowmal qiyaama haadan ku fakanaynin sixirku waa wax jira oo nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasalam aanu ku wada salin nabiga aa lagu sameeyey laakiin wax wanaagsan haba yaraatee ma aha ciqaabteeduna waa ciqaab daran marka qisadii waxaan rabaa inaan halkaas kusoo gebagabeeyo wixii aragtidaada ah waxaan kaa rajeynaa inaad qeybta commentiga iigu soo qorto sidoo kalena hadda igu cusub tahay soo dhawow subscribe iyo saar sidoo kalena muuqaalka like saara waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan tan iyo intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono waxaan ilaahay idinkaga rajaynayaa adigoo caafimaad qaba anigoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono wasalaam.